Fayraska Corona ayaa ku sii faafaya waddanka Sweden iyo adduunka oo dhan. Gudaha waddanka Sweden maanta oo kaliya waxaa laga helay in ka badan 500 kiis oo cusub. Waxa u dhintay 1500 qof, in ka badan waxa uu marayaa 14,000 dadka uu gaaray. Guud ahaan, dowladda ayaa xakamaynaysa, hay'adda caafimaad ayaa sheegtay in sidii la filayay toddobaadkan uu hoos uga dhacay fayraska corona ee waddanka Sweden. Haddaba waxaa si toosa khadka telefoonka ugu jira ee magaalada Stockholm Dr. Maxamed Yuusuf Xasan, oo in ka badan 40 sannadood ka shaqaynaya caafimaadka, iminkana ka hawlgala magaalada Stockholm. Dr. Maxamed, ugu horreyn ku soo dhawow telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV, nooga waran xaaladii ugu dambeysay ee waddanka Sweden caabuqa COVID-19. Yuusufow, adiga iyo TV Bulsho labadiina waad mahadsantihiin, waanan dhowahay maasha allah. Dee wallahi xaaladda coronavirus infection waa ku badan yahay Sweden marka loo eego tiradiisa iyo inta qaaday. Waa badan yahay, wuxuuna lamid yahay wadamada Yurub sida baan u saameeyey cudurkani. Haddaan kaaga warramo guud ahaan, waxa uu ku dhacay 14,510 ayuu ku dhacay. Maanta waxaa lasoo sheegay 520 inuu ku dhacay. Iminka waxaa u jiifa ICU-ga ama qolka gargaarka degdega, waa 529 bukaan. Waxa u dhintay ilaa hadda Sweden waxa u dhintay 1,807 ayaa u dhintay. Maanta dhimashadu waxay tahay 32 qof. Shalay toole, dhimashadu waxay ahayd 104. Xoogaa xaggana waxaa ku jiro farqi aada u weyn ayaa ku jiro, sababtan waxa waya maanta iyo shalay toole waxay ahayd sabti iyo xad. Waxaa laga yaaba tirada inay beritori soo kaabto, xoogaa ka yara badato. Waan gartay Diktor, caabuqan Soomaalida waddanka Sweden ku nool saameyn intee le'eg ayuu ku yeeshay inta aad ogtahay? Wallaahi dee horta haddaan kaaga warramo, Soomaalidu waxay lamid yihiin dadka degan waddankan degan, may lamid yihiin ama carab ha noqdaan ama kurdi ha noqdo ama afghani ha noqdo ama dee hindi ha noqdo ama finlandis ha noqdo ama dadka kale ee wadamada kale Afrika ka yimid, kuwaas muu lamid yihiin wax gaar oo Soomaalida u saameeyey anigu ma qabo, mana jiraan. Cudurkana de ma kala eegay kana Soomaaliya, kana Swedish, kana kale deedeedu kulli dee cidu ku dhacay ma ku dhacay, sida ugu dhacayna waa sidana magaraysaa uu dee qofku ama jaarkiisa ka qaado ama qof kaloo saxiibka xaku qufuco ama dee magaranaysaa marka, laakiin si gaara u saameeyey Soomaalida gaar ahaan ma jirto. Dadkaas may lamid yihiin. Waa tahay Dr. Maxamed, meelo badan ayaa waxaa laga aaminsan yahay dadka ugu badan ee Sweden ku dhimanaya inay Soomaali yihiin. Arintaas adigu maxaad noo xaqiijin kartaa? Wallahi anigu arrinka ma qabo, informationkana meeshuu ka yimid ama kasoo baxay ma garan karo, waayo Yuusufo waxa weeyaan waddankan waad garanaysaa, waxaa jira wax la yiraahdo professional secrecy ama xogta qofka uu isaga gaar u leeyahay oo siftiisa u ah. Marka uu qofku dhakhtarka soo galo, waxa ugu horreysa la weydiiya ama hablaha nurseska ay weydiiyaan waxa weeyaan, haddii qof kula soo hadlo uu ku doondoono ku yiraahdo hebel ma joogaada, hebel isbitaalka ma ku jiraa, waxay ku yiraahdaan maxaanu ku nidaahdaa, miyaanu ku sheegnay inaad halkan joogto mise waanu qarinaa. Marka waxa weye hadduu yiraahdo iqariya, waa iga qariya qof walba, hataa xaaskiisa iyo caruurtiisa waa laga qarinaya. Hadduu yiraahdo caruurteeda iga qariya waa laga qarinaya, hadduu xaaskiisa iga yiraahdo iga qariya waa laga qarinaya. Bukaankaaga, cudurkaaga iyo muxuu ahay sheega xaaladaadu meeshay marayso, qofkuu sheegay ma ilaa adigu aad ogolaato mooyaane. Sidoo kale qofka dhintana looma sheegayo hebel, haddaa anigu la soo hadlo ku yiraahdo hebel miyuu dhintay ama qofkaas muu dhintay, liima sheegayo ilaa uu qofkii ogolaado. Waxa keliya ogaan karaa waxa waa dadkii laga dhintay qaraabadii unba ogaan karoto, taasna cid soo tiri koobtay oo weydiisay war hebel adi misaa kaa dhintay iyo hebel laga dhintay iyo saxiibkii halkaa ma laga dhintay, muxuu ahaa ii sheeg, unba lagu ogaan karaa, laakiin si kale laguma ogaan karo. Waa tahay Dr. Maxamed, waxaa dhakhaatiir badan oo Soomaaliya ayaa ka hawlgala waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm iyo eriyadeeda. Sidee baad u hawlgashaan dhakhaatiirta Soomaalida hadda tihiin? Wallaahi Soomaali badan baa imika dhakhaatiira, maasha allah dhakhaatiir dhalinyaro badan baa kasoo baxay wadamada ama Sweden kasoo baxay ama kasoo baxay wadamada Yurub oo ka shaqeysa maanta Sweden.
qaybo kala duwan ay ka shaqeeyaan. Qaar baa emergency ka shaqeeya, qaar baa ka shaqeeya psychiatry, qaar baa ka shaqeeya cudurada muxuu ahaa isha jirka, qaar baa ka shaqeeya muxuu ahaa isha caafimaadka guud ka shaqeeya. Marka waxa weeyaan waa daily basis, maalin walba waa la shaqeeyaa. waa tahay Dr. Maxamed, ugu dambeyntii maadaamaad 4 sannadood in ka badan ka shaqaynaysay caafimaadka oo aad khibrad u leedahay, maxaa talooyin caafimaad u soo jeedinaysaa bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa? Wallaahi Soomaalida meel walba ay joogaan, aniga waxaan kula talin lahaa innagu Soomaali ahaan waxaanu leenahay dhaqan, dhaqankaasoo ah in isku ururno, meel wada istaagno, meel wada fariisano, meel ku wada shaahayno, wada sheekaysano, mar walba isla wada joogno ayuu dhaqankeenu yahay. Maanta loo baahan yahay hawlgalka, maanta loo baahan yahay marka laga hortagayo cudurkan oo kale waxa weeyaan in la kala fogaado, inaan la isbooqanin guryihii, la isku booqanin, in muxuu ahay isheeg dhowr taraabo la isu jirsado, inaan gacanta isa salaamin oo la isgacan qaadin. Muxuu ahay qofkii isku arka xumad iyo qufac iyo cuno xanuun, qofkaasna waa inuu gurigiisi jooga isagu muxuu ahay isheeg is ilaaliya, iska ilaaliya dadkii kale. waa tahay Dr. Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. daawadayaalkaasina waxa uu ahaa Dr. Maxamed Xasan oo si toosa khadka ugaga jiray magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden.